kulanti waan daawadayaal idil ahaantiin balkan wadaa usmeediya ku soo dhawaada wararka iyo xogaha ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya xilligan waxyaabaha aan idin heyno oo aan idin la wadaagi doono waxa ka mid noqon doona Fahad Yasiin Haaji Daahir oo ah murashax u taagan kursi ka mid ah kuraasta Birdina lagu dooran doono oo maanta gaaray markii ugu horeysay magaaladaasi safarkiisii iyo qaabka u dhacay iyo halka uu Birdina kaga sugan yahay iyo doorashada abaabulkeeda soconaya ayaan daawadayaal eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee qasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ee maanta ka dhacay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaan sidoo kale idin wadaagi doonaa mas'uuliyiin xildhibaano dad shacab iyo waliba dad kale oo caan ah oo ka mid noqday dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarka ismiidaaminta ee maanta ka dhacay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan waxaan kaloo daawadaa idin soo gudbin doonaa faahfaahinno ka soo baxaya qarax isna ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari qasaare dhimasho iyo dhaawacyo ayaa la soo warinayaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu kulan ku saabsan xalinta tabashada beelaha banaadiriga maanta uu la qaatay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal xubno toddobar ruuxa oo guddi ah ayuu magacaabay kuwaas oo xal u raadinaya tabashada banaadiriga iyana waanu eegi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu ku guda jiraa socdaal uu ugu kuurgalayo ama uu ku maraya deegaano ka tirsan Puntland dadka qaar socdaalkiisan waxa ay ku fasireen inuu yahay ololihiisa doorasho ee madaxtinimada Soomaaliya wararkaas ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa iyo xogahooda aan ku bilaabay waxaa maanta magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan gaaray wafdi uu hogaaminayay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Fahad Yasiin Haaji Daahir oo ka mid ah murashaxiinta u taagan kursi ka mid ah kuraasta iyagu dhowaan lagu dooran doono magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan tagitaanka Fahad Yasiin Haaji Daahir oo ku saabsan in uu ka qayb galo tartanka kursi ka mid ah kuraasta Birdina lagu dooran doono isla markaana la sii ogyahayba natiijada kursigaasi ayaa saameyn badan dhaliyay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo ilaaladiisa gaarka ah ayaa 24 saac kaga sii horeeya Baladweyne kuwaas oo iyagu la wareegay inta badan goobihii loogu talgalay in uu dego Fahad Yasiin wararku waxay sheegayaan in la taliya amniga qaranka ahna murashax xildhibaan Fahad Yasiin uu isagu ku nagaan doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ilaa iyo inta biri doorashadu ay ka dhacayso oo xitaa doorashaduba ay ka dhici doonto teendho dhex taal garoonka diyaaradaha ee magaalada Baladweyne doorashada kadibna uu isaga soo laaban doono Fahad doorashadiisu xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Roble dadaal badan ayay ku bixisay sidii ay khalqal u gelinayd ama ay u hakin lahayd ha yeeshee weli waxaa muuqata in isagu uu ka dhabeynayo in uu kursigaasi ka soo qaato magaalada Baladweyne waliba doorasho la'aan tagitaanka Fahad Yasiin Haaji Daahir ee u tagay magaalada Baladweyne waxaa ka horreeyay qarax ismiidaamin ah oo duhurnimadii maanta ka dhacay magaaladaasi qaraxan waxa uu ka dhacay maqaayad la sheegay inuu ka soconayo shir arrimaha siyaasadda ku saabsan kaas oo wax laga hadlinayay ku jirtay arinta doorashooyinka biri ka dhici doona magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan wararka qaarna waxay sheegayaan qaraxan iyo waliba socdaalka Fahad Yasiin ee magaalada Baladweyne in uu waxuna iska galeen walow aysan xaqiiqada jirin cid xaqiijin karta faahfaahinna ayaa waxay ka soo baxayaan qasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi waa qaraxaas ismiidaaminta ee maanta ka dhacay magaalada Baladweyne dad badan oo caan ahaa ayaa la soo warinaya dhimashadooda dadkan dhintay waxaa ka mid ah gudoomiye ku xigeenka gobolka nin murashax ahaa iyo weliba shacab fara badan oo reer Hiiraan ah waxaana ay ku dhinteen dhammaantoodba weerarka ismiidaaminta ee ka dhacay Baladweyne waxaa qaraxan fuliyay nin isku soo xiray walxaha qaraxa waxaana isku qaraxiyay baarka lagu magacaabo Xasan Dhiif oo u dhow xarunta gobolka ahna goob ay dad badan isugu yimaadaan qasaare la xalle ayuu dhaliyay qaraxa xilli duhur ah ayuuna dhacay dadka ku dhintay waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaraynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid Sheekh Cali waxaa sidoo kale ku dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Baladweyne Cabdiraxmaan Kaynaan sidoo kale dadka dhaawaca waxaa ku jira Maxamed Cabdullaahi Nuur oo ah murashax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob Eber 3 dad shacab ah ayaa sidoo kale qaraxan ku dhintay waxaana ka mid ah Maxamed Cusmaan Macow oo loo yaqaan Cirro Axmed Duwana Cumar iyo weliba dad kale tirada dhimashada ayaa la sheegayaa inay ka badan tahay 15 qof waxaana jira dhaawacyo ku dhow 20 qaraxa ayaa ahaa kii ugu qasaaraha badnaa ee muddooyinkanba ka dhacay magaaladaasi dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah sidoo kale wararka sida ay sheegayaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Aadan Kala Dire iyo weliba xubno kale oo ka tirsan isla Hirshabeelle Baladweyne waxay isku diyaarinaysay doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka oo biriba lagu qaban doono magaaladaasi sidaas ay tahayna xaalkeeda amni waa sidaas oo weerarkaas ismiidaaminta dhacay ayaaba isagu fashilayay ammaanka Baladweyne
وتهي قرح أسي فافهنا دي سي سعودا الكفاها دي حالة دقودة بردونية دور الشدة دان وحيابها كسو كردو حانو حد بايدين كلو وداق دورنا شيكوين كانو هل كان دا وديال كسو قد بنو مركنا بو ساسو ورقا كي باري مقالة بو ساسو اي قبل كباري وحي شيكي يعني قرح مينو وكاد عي مقالة سي وحانو سابي دي مشاية داوع qaraxan waxaa la sheegay inuu ahaa meeno lagu aasay Marfish waa meel lagu qeyleed oo ku yaal agagaarka isgooyska maqaska lagu magacaabo ee Boosaaso meenada waxaa la beegsaday goobta lagu qeylayo waxaana la sheegay inay qayb ka tahay qaraxyo dhawaanaha ka dhacay magaaladaasi oo la eegay dadka muqayilinta waxaana lagu beegsanayay saraakiil ka tirsan ciidamada ee waliba dad reeda oo iyagu ku sugan goobahaasi sidoo kale qaraxan waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha Puntland Saciidani uu saacadaha soo socda ku wajahan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari si halkaas ugu kurgalo qaabka ay doorasho uga dhacayso magaalada Boosaaso oo la shaaciyay kuraasta halkaas lagu dooran lahaa muran ayaa sa ka tagay doorashada ka dhici doonta Boosaaso qaar ka mid ah murashaxiinta saameynta leh ay ka bididay yihiin hanaanka ay doorashada u maamuleyso Puntland iyo gudigeeda doorashadaba Muqdisho hadii aan dib ugu laabano kadib kulan wada tashi ah oo uu la yeeshay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya gudoomiyaasha gudiyada doorashooyinka heer federaal ee FID iyo waliba gudiga doorashada Banaadiriga ee SID ayaa waxa uu magacaabay gudi ka kooban 7 xubnood oo ka socda FID, SID, Banaadiriga iyo waliba xafiiska Ra'iisul Wasaaraha kuwaas oo iyagu kala xubnaha gudiga doorashooyinka heer federaal ka socday waa 3 xubnood waxaana ay kala yihiin Muuse Geele Yuusuf oo ah gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale Maxamed Aadan Cusmaan iyo Cabdi Xiis Cudun oo iyagu ka mid ah gudiga doorashooyinka heer federaal gudiga doorashooyinka Banaadiriga iyaguna 3 xubnood ayaa laga soo magacaabay waxaana ka mid ah gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Banaadiriga Saciid Aweys Cali Boolay Saciid Cabdul Qadir Ahmed iyo waliba Maxamed Cabdul Xamiid Ahmed xafiiska ra'iisul wasaaraha hal shakhsi ayaa laga soo xulay waana abukaato Cumar Cabdulle oo ah la tariyaha sharciga ee ra'iisul wasaaraha gudiga ra'iisul wasaaruhu waxa uu xil saaray in ay baaraan cabashada la xiriirta kuraasta Banaadiriga ee golaha shacabka iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo gudbiyaan talo iyo warbixin ku aadan arrimaha cabashada ku taagan doorashada kuraasta Banaadiriga wali daawadayaal da Usmeediya ayaa daawanaysaan wararka ayaanu idiin soo gudbinaynaa markana hogaamiyaha jabhada TPLF ta ayaa waxa uu sheegay in wax tanaasul ah aan laga sameyn doonin shanta qodob ee aasaasiga ah ee shacabka Tigreega oo aan lagala xaajoon doonin geedi socodka nabadda ee socda warsaxafadeed uu soo saaray sanad guurada 47 ee halgankii hubaysanaa ee kooxda TPLF ayuu ku sheegay in wada hadallo ay kula jiraan xukuumadda balse ay jiraan arrimo aan gorgortan laga geli karin waxa uu xusay shan arrimood oo uu ku sheeganayeen su'aalo aasaasi ah oo ay qabaan dadka Tigreega marka hore wax tanaasul ah ka yeeli meel ciidankeena wuxuu kaloo sheegay in aan laga hadli doonin arrinta xuduudda Eritrea ka bixitaanka ciidamada Eritrea ee Tigreega xaqay dadka Tigreega u leeyihiin in ay ayahooda ka tashadaan iyo la xisaabtanka shakhsiyaadka u gafay shacabka Tigreega waxa uu sheegay in shantan qodob ay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee wada xaajoodka socda arinta waxsiinta iyo waliba qaadashada halkan kuma shaqeyso ayuu sidoo kale yiri waxa uu sheegay in ay wadaan dadaallo lagu dhaxadinayo dagaalkaasi oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo dhanka kale ururka midowga afrika madaxweynihii hore ee dalka nigeria iyo sidoo kale madaxweynaha kenya ayaa iyaguna sheegay in ergada mareykanka iyo midowga yurub ay kaalintooda ka qaadanayaan wadahadallada soconaya ee xalka loogu raadinayo xiisadaha dalka ethiopia warkan cusub ee jabhada Tigreega ka soo baxayna waxa uu isagu muujinayaa in weli xaaladda Itoobiya aysan ahayn mid fadhiisa oo xaalkeeda uu adag yahay.